dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qaybinta gargaar dowladda Turkiga kaga yimid taasoo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah. Qodobreedka suuxa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday qaybinta gargaar dowladda Turkiga ay ugu talagashay qoysaska danta yar ee ku nool dalka Soomaaliya. Gargaarkan qaybintiisa ayaa markii ugu horeysay waxaa la gaarsiiyay haweenka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka naafada ah. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ka hadashay gargaarkan ka yimid dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay wasaaradda arrimaha gudaha. Raashin deeq ah oo ururka haweenka qaranka uu soo gaarsiiyay si loogu gudbiyo gabdhaha dhibaataysan, kuwa dhaawaca ah ee qaraxyada ku dhaawacmay, agoonleyda, naafada, kuwa madaxa maaragtay ay wax ka gaareen, dhammaan gabdhaheenna masaakiinta ah. Deeqdaasna waa deeq loogu talagalay dadka dhibaataysan oo u baahan in ay u gudubto oo gacantooda ay ku dhacdo. Waxaan ka soo baxnay hadda baqaarkii deeqda lagu dejiyey. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno qaabka ihaanada lahaa ee deeqda lagu bixin jiray, oo ah in dadka lagu kor fariisiyo raashinka. Dadku sharaf ay leeyihiin, karaam ay leeyihiin, haweenka waddanka xaquuq bay ku leeyihiin. Inkastoo ay tahay markii ugu horreysay oo la xusay, waan rajaynayno in la badiyo xuska haweenka iyo ka qaybgelinta arrimaha waxqabadka bini'aadamnimo. Haddana waxaan aad wasiirka uga mahadcelinaynaa qadarinta uu haweenka Soomaaliyeed siiyey. Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hadlay goobta. Wasaaradda arrimaha guduhu mar walba waxay diiradda saaraysaa bulshada qaybaheeda. Raashinkan mucaawinada markuu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wadawaa uu ka magacaabay 10 qof oo guddi ah oo ka kooban bulshada rayidka iyo wasaaradda. Taana waxaan u samaynay in wuxuu ay caddaadaan sida loo bixinayo iyo in la hubiyo dadka baahan in wax la gaarsiiyo. Taladuna ay meelo kala duwan uga timaado, culimada ku jirta, haweenka ku jira, aqoonyahanada ku jira, dad badan oo kala duwan baa ku jira. Deeqda waxaan ka bilownay bixinteeda haweenka iyo culimada. Waxaana uga bilownay inay yihiin dad ogaan kara cidda baahan. Waxaan ognahay hooyadii maanta gurigeeda soo gaadhaan inay hooyooyin kale oo dariska iyo xaafadaha agaheeda aynan moogaanayn. Culimaduna sidoo kale waxaa ku jira oo iyadana maanta la bixinayaa curyaamiinta, agoonta, indhoolayaasha, dadka xanuunsan, dadka dhimasha ka xanuunsan, cisbitaalada oo iyagana marka koowaad oo wax loo qoondeeya ay tahay cisbitaalada waaweyn ee dowladda maaragtay adeega bixiya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa in bulshada jilicsan la gaarsiiyo. Waxaan rabnaa haweenka iyo saxaafadda labadaba iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inay qayb ka qaataan raashinkan in la gaarsiiyo shacabka loogu talagalay. Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino wixii koowaad ee raashinkan ka soo baxa waa raashinkan hadda soo baxay. Markabkii dhammaa ee la keenay wax bannaan uga baxay ma jiro. Shalay galabtii ayaa ugu horreysay oo haweenka lagu soo bilaabay iyo culimada. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Journal, Muqdisho.